shir saxaafadeedkeedu ugu dambeeyay oo ay qabtaan goobjoogayaasha caalamiga ah ee doorashada madaxtooyada Soomaaliland ee qabtoontay 13-kii bisha November waxa ay ku sheegeen in aanay jirin goldololooyin wax u dhimaya guud ahaanba nidaamka doorashada loo maray oo ay arkayeen intii ay gudanayeen hawshooda inkastoo ay jiraan bay yiraahdeen walaacyo ay ka mid yihiin in ay jiraan caruur da'doodu ay yar tahay oo codaysay iyo weliba xannibaad baraha internetka ee bulshadu ay ku xiriirdho waxaana dadweynaha Soomaaliland ay ugu hambalyeeyeen in doorashadu si nabadgelyo ay ku dhacday welina waxa ay sheegeen in ay sugayaan dhammaystir wanaagsan oo lagu soo gabagabeeyo nidaamka doorashada waxa ay xuseen in ay jiraan cabashooyin xisbiyada ka imanaya oo isu soo tarayay labadii maalmood ee la sugayay natiijada doorashada Dr. Michael Welles oo madax u ah xubnaha goobjoogayaasha caalamiga ah ee doorashada Soomaaliland waxa uu sheegayaa in ay goobjoog u ahaayeen doorasho muujisay dimuqraadiyadda Soomaaliland waxaana uu soo jeediyay in ciddii aan raalli ku ahayn natiijada ay cabashadooda mariso nidaamka sharciga ah We congratulate Somaliland, therefore, on a generally peaceful election. And we look forward to the continuation of... Somaliland waxaanu ku hambalyeynaynaa doorashada sida nabadgelyada ah ku qabsantay. Waxaanu sii wadi doonaa inaanu sii dhageysano cabashooyinka sharciga ah isla markaana aanu sii wadno xog ururintayada ugu dambeysa. Sidaa darteed waxaan leeyahay hambal iyo mar kale Somaliland sida nabadgelyada ah ay u qabsantay doorashadu. Well done to Somaliland again. For an election that has been held peacefully. Goobjoogayaasha caalamiga ah ee doorashada Soomaaliland oo xubno ka mid ah ay sheegeen in dalka ay joogeen ka hor intii aanu bilaabin ololahii doorashada waxay sheegeen in ay aad ugu faraxsan yihiin in maqraati ay ka ahaadaan ololihii doorashada ee xamaasadiisu ay aad ka u sarreysay waxana ay sheegeen doorashada Soomaaliland inay koobsatay dhowr arrimood oo muhiim ah oo taariikhda ku cusub oo ay ka mid tahay aqoonsiga indhaha iyo faraha ee lagu diiwaan geliyay codbixiyaasha doorashooyinka Soomaaliland waxaa kale oo ay sheegeen inay ku cusub tahay doorashooyinkan Soomaaliland oo doorashadani ay kaga duwan tahay doodii sida tooska looga daawanayay telefishinada ee dhexmartay musharrixiinta saddexda ah ee xisbiyada waxaa kale oo goobjoogayaashu ay sheegeen in markii ugu horeysay ay doorashadan ka qayb qaadanayaan dadka reer Soomaaliland ee ku dhaqan bariga fogfog ee waddanka goobjoogayaasha caalamiga waxaa kale oo ay fariin u direen labada musharrax ee laga guuleysto My message to the two losing candidates well that was the message I was trying to give before Fariinta aan u direyno labada musharrax ee laga guuleystaa waa inay aqbalaan natiijada iyadoo qorshaha ayagu yahay in aanu mid kasta u yeerno aanu ka dhaadhicino in sidaa uu sameeyo maaha kaliya inay aqbalaan natiijada laakiin waa in tabashooyinka jira ay marayaan nidaamka saxda ah ee sharciga ah si dib u eegis loogu sameeyo oo looga baaraandigo ma jirayo nidaam dawladeed oo shaqeynaya haddii cid kasta aanay ogolaan in hay'adaha sharciga ahi ay awood u yeeshaan in hawlahooda ay si firfircoon u gutaan ugu dambeynna waxaynu u baahan nahay in tanaasulaad la sameeyo inta badan goobjoogayaashan 60 qof ka kooban kana kala socda 72 dal ee dunida ahi waxa ay isu diyaarinayaan inay ka dhoofaan dalka iyagoo xubno ka mid ah ay sii joogayaan si ay ula socdaan ku dhawaaqista natiijada iyo falcelinta timaada natiijada kadib waxaana ay sheegeen goobjoogayaashu in ay soo saari doonaan warbixintooda rasmiga ah raanta sanadka soo foolahe 2018 Nuruddin Culijoog Swab TV Hargeysa